ee dhacay 12kii bishii 12aad 2015 ilaa 17kii bishii 12aad 2015 kadib markii ay beesha shirku yeelatay tuulada Shashacade ay kaga tashanayso arrimaha dhaqan iyo dhaqaale isla markaana ay kaga arinsanayso danaheeda gaarka ah shirka oo ahaa shir dhaqan waxay beesha isla garatay in la iska dhex doorto guddi dhaqan oo ku dhisan ardayada Ba Maxamed faqrada E ama A Ba Maxamed waxay isla qaadatay xilliga doorashada ee soo socda in ay raadsato golaha baarlamaanka una diyaar garowdo iyada oo beeshu kala xajoon doonta arrinka baha wadaagteeda siyaasadeed ee reer badeed diyaariyaan wax dhaqaya ama ay ka talinteeda markaa ku saabsan taas oo aan u soo gudbinayno dhammaan cid kasta oo beesha ka mid ah iyo mujtamaca kale ee markaa yacni maaragtay daawan doona ama dhageysan doona ama akhrin doona wixii ay beesha markaa media wagelisay waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa odayadii markaa ka mid ahaa guddiga waxaanan ugu horreysiinayaa حاجي آدم عبد العتاي أرني وحنا وجودا يهاي هل كاو حان كذا هذا اللي يكسر قويني شن شعدي أنا كشر هل كا يجوا كا كازانو هدي أب ولا أي سنة كازانو أنا وكهذا لنا أريد حاجة سياسة كل ما يعلمنا أنا قنيق ما المقل أنا قنيق ما المقل رالي كم إيكا هل قاسان كتاب وحن الله أنا وكل ميانا وأنا مدح بنانا شركة قول ندعى باننا بيل أحمد فارح كم دواننا قانشان قانشاين باني قو تلتا والله قرانا يا ماشي كلمة ليس كلا يرقى وكلا يرفر ليس باني قو تلتا وحن قاد لي عليا أنا قد داعد باننا إسلام كإسلام بمبين عيدي با وحد دعينو عيدان با مالمه شركو با قوسمي وقو اي ياد عيدان ملكيري عيدان مدا عيدي كدن بيسي اننا واقوق نهي يانا ويس اقيهين دي واي نو حير سلام عليكم انجرتي نسو عونا يو اما يساقو شخصياتي زو حدوني اما حسبو حدوني هيا نو اي منشري ما انت واحد اعدي ان اسكرتا لشيقي رقيا ورشيقي نو قوسو هرية iyada waqtigi ba dhaway anigu waxaan kaga baxaya urqura raga ay ka sidii aad u noo iman jiray oo adeer maxamed siyaasada ka hadli jiray bilaas kan ninkii soo diray marada ka duftay qabada shirka markii hore qaban qaabisay markii dambe waxaan ahay gudidii loo qabtay beesha arrimahan iyo go'aankan ilaahay maartu ku ilaahmeeyay u fadhiyay sidii maalmood aan insha Allah markaa marada markaa xog kale xog xog warana kulli maartu codayaasha ma ay dul mareen aan xogaa carqaladaa baan shirka ka tabanay xagga dawladda naga yimi حاجة دولتنا قريبة. مركا إن شاء الله مركا حوجا جانا. أنا ما نفلي. ومرة دانو ديد من حوين هيجا تاجر سنين. تمرد زملاء أحمد محمد محمود سيناليو. وأنا وسيك هيجا تاجر سنين. وأنا أنا كل مية تاجر سنين. واحد يبعتنا ودين. إن الله خصبو أو بيل خصبو. ده بيل خصبو ولا معرك. وراكم ما دين زملاء كم دين. بيل شري سو دني هي دي أتقن كيدي كت سنة إسا. وميسان إذا لدول جيو ليه وشير تحافظت. أنا عد جارا لقط لقوا على لنا يو. أنا كل لقوا خصبو. oo shirkooda lagu joojiyo lagu carqaladeeyo hore uma dhicin imikana anagu waxaan leenahay cidii waxa sameysay waa kugu daba joognaayo ama waajibkii ay qof khaldama yeelan jiray baad ka qaadan doontaa ama de waxa weeyaan halkaad inoo dhigtay inoo taala taas iyadu waa taa waxaan kala maartay ku yar baydhaya aan maartay wasiirka maartay beesha wasiir Cali Marreexaan oo mar kale waa salaamayna oo wasiirkayagi markii hore waxa hadal dhimaankayaga anaga ku dooranay marka dambena wasiirnimada waxa kugu taageernay waxa kugu soo dhaweynay marka saddexaadna xafladaha kama isku nimanow oo kugu maamusno oo kala fariisanay laakiin aan wasiir de xilimaannimada intee xilka haysay wax ceebi kama raacin laakiin hadda wasiirnimada xilka qabatay muddo yar gaaban de beeli kugu dhawaayay kusoo doortay baan nahay waana ka cabanayna waana ka waana ka cabanayna oo arintaa maanta waxba kaaga tirayna waana ka wada hadlayna waa ka cabanayna wax weyn meesha waa saxaafad wixii aanu gaar ku oranayn iyo wixii aan golos ku oranayn halka ka oranayno laakiin waxaad ogaataa waxaadana waxa saa wax ka bedelin in wax weyn aanay adiga ku wanaagsanayn haddii aanu nahay dhalinyarada beesha Ba Maxamed waxaa laga soo taliyay aayaha ayagii waxaa ka soo taliyay odayaasha culimada diinta iyo cuqaasheeda wixii ayna yiraahdeen iyo wixii ay noo soo qoreenba waanu qaadanay waanu ku taageersanahay wax dhibaato oo aan halkan aanu ka sheegsheegayna ma jirto hadalka ragii iga horeeyay ayaa yiri hufnaan baa loo baahan yahay isxaqashadu waxba ma tarto waxa aan aad iyo aad u taageersanahay meesha danta reerku ku jirto
danta reerku meesha ku jirtaanu taageersanahay hadalkii hore iyo go'aankii hore noo iyaga dhameeyay hadalka laga dhawaajiyay ee wasiirka loo soo jeediyay hadii aanu nahay dhalinyarada ba maxamud diyaar baan u nahay waa sugeynaa waan ku cabanaynaa wadada ay leedahay baan ka rabnaa.